sharci baad ku xukumaysa madaxweynatay reer Soomaaliya waxay nabad ka jecelin ma tabi jirto wallahi waxay nabad ka hadii san la waayo hadii san la waayo de in noqon mayna arjuuq dhe dadkan ka suura galmayso anaguna ka yeelmayno een golayaasha sharciga way ka tashanayaan fasax baa lagu maqan yahay talooyinka maanta way noo bilaabmeen waxay noqonaysaa inaannu ka gurmanno hadii Alla ka dhigo taageerayaasha waxaan een markii horeysa waddankan waxaynu ku keenay sharaf ayaynu ku dhisnay isu tanaasul wada hadal walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay intii madaxweyne een soo dhisnayd ee waddanka soo martay mid waliba wada hadalkiisa iyo wanaagiisa iyo markay xumaato badbaadinteeda lahayd waxaan idin sheegayaa shacabka reer Soomaaliland madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyay wax wada hadal inuu cidna la yeesho dalkeenna wada hadal iyo nabadgelyo iyo dhexdhexaadin wax ku leeyahay waxa ogtiin madaxweynuhu seefta la dulqaaday cid alaal cidii wanaag waday inuu dabada u saaray hadday tahay salaadiin hadday tahay maxdar dhaqameed hadday tahay cuqaal hadday tahay culimaawdiin wuxuu ka bilaabay si uu soo rafacaba commissionkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay wuxuu bilaabay hadana ururuhu hadana soo bilaabay cid kasto isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kasto nabad lahayd oo nabadeen ku soo dhaqanay iyo tala wanaageen ku soo dhaqanay iyo itaalkeenna maanta Soomaaliland halku jooga ogtiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladeena waa ogtiin isagaana uu madaxweynaha kelmaddii bay ilaahay u qaaday yiri fartiineedu qaniini waxaan leeyahay booliska idinkuna maanta fartiina qaniinina waxa laala wixii wanaag u lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas'uul ka ahaa wuxuu duldhigay booliska booliska waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxaan leeyahay kuwa qoryaha u sidataan ee aa u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee waddada u tumantiin ee qoryaha u haysataan waa kuwa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo tooseen fikradda yaan laydinka khaldin saraakiisha booliiska waxaan leeyahay ciidamadan waa ciidamadii la qarameeyay waa ciidamadii beelahaannu ka keenay waa ciidamadan hubka u dhibnay qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dawladdu ma lahayn reer baale runta la isu wada sheegaya nin waliba ciid buu keenay qori buu dhiibay waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dowladnimada inaan meel ku gaadhno hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been maaha waa lagu kala dhaqaaqaya horena anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyay ninka raggii ma yidhaahdo waa lay dilay laakiin waa laygu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanada huwana ee suuqa wax lagu yeelaynayay kama xumi baritana ka u baan ka ahaanaya ummaddayda waan horgelayaa waan taageerayaa ciidanka booliiska waxaan ugu baaqayaa dadkiina barbar socda waynu barbar soconnaa ma ogolin qof wax shiida mid wax tuura ma ogolin mid wax caaya ma ogolin waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo naga soo daabiyo kugu dhacaya dadka soo fasaxa baan leeyahay soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno annaga taageersan hore u gelayna ciidanka booliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran halkan baanka agtiisa ujeeddada loo saaray dhalinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisa u dilaya saraakiin leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ka kacday bay rusheynaysaa maanta dadkiina rusheysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gudgudin maanta Soomaaliland nin booliisa iyo nin dhalinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi waxa la isku hayo waxa weeye waa doorasho la qabto cid nabad naga jecel ma jirto inteena halkaa joogtaa cid nabad naga jecel ma jirto waxa laala wax horumaro inuu gaadhni shantaas sanoodood wax inaga sii xidhmayn mooyaane ma jirto waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku uu soconayaa kala joogsan maayo ilaa inta madaxweynuhu uma maleen meedeenu dhagaqababe intuu ummaddu sidan tahay waxaan leeyahay madaxweyne dadkaaga u soo bax dadkaaga dhageyso tanu weligeed may dhicin weligeed Soomaaliland kama dhicin tanu qof waliba wuxuu doonaa yidhaahda iradayga bax unba u hadhayn qof waliba yidhaahdo iradayga bax adigii kuwa kugu xeeran waa qaar liita weeye ee wasiirada sheeganaya waa qaar liita madaxweynaha haddaad la shaqaynayso oo aad la joogto oo wasiir kaa dhigay dee waxbaa lagu taraatalana waa la siiyaa laakiin haddaad markaad habeenna war u keento habeenna ka soo cararto aan war aan u sheegin madaxweynuhu waxa leeyahay war badan aan la hubsan oo fulaya nacas kugu ururiyeen baa agtaada yaalla iska hurguf dadka weli maanta sharci baad ku xukumaysaa madaxweynatay reer Soomaaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto wallaahi waxay nabad ka jecel hadii san la waayo hadii san la waayo
ee noqon mayna arjuuq dhee dadkan ka suura galmayso anaguna ka yeelimayno ee golayaasha sharciga way ka tashanayaan fasax baa lagu maqayay talooyinka maanta way noo bilaabmeen waxay noqonaysaa inaannu ka gurmanno haddii alla ka dhigo taageerayaasha waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mudaaharaadayaasha waxaanu leenahay si salmiya xaq baa u leedin booliiskan waxaan leenahay inaa ilaalisaan baa xaq u leedin inaad u hanjabtaan oo dadkiina laydinku soo diro mar labaad baydinku celinayaa waa xaaraan weeye waxaan leenahay nasta oo dariiqa taagintiin iyo dhibaatada iskelinaysaan kama jirto argeysa somalilan kama jirto dadka cunaya kama soo baxayaan meesha waa xaafadihiini wax meesha jooga inaan maanta magaalada wuxuu doona ka samaynaya ma jiro waa been waxa laydin sheegay haddii ay mudaharaadaadna ujeedadoodu bay ka hadlayaan aad iyo aad ba umaadsantiin.